madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulan looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa iyo sareynta sharciga la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda iyo cadaalada dowladda soomaaliya faysal muuse maxamed ayaa faafaahinta warkaasi inuu eegaya kulanka mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda waxaa guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana joogay wasiirka maaliyadda wasiirdowlaha wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud xisaabyaha guud iyo saraakiisha kale ee wasaaradaasi hufnaanta maaliyadda io la dagaalanka masuq maasuqa ayaana looga hadlay kulanka intiisa badan madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in nidaamka iyo dahfurnaanta maaliyaddu ay tahay midda keliya ee lagu maamulayo maaliyadda islamarkaana laga fogaado wax walba oo keeni kara musuq maasuq mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayuu faray in ay u howlgalaan sidii nidaam saxa loogu heli lahaa xuquuqda dhammaan shaqaalaha nooc walba ee u shaqeeya hay-adaha dowladda si loola xisaabtamo iyagana isla markaana horumar looga sameeyo shaqada dowladda sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa yidhi in marnaba aysan suuragal ahayn in xuquuqda dowlada lagu leeyahay la awoodi waayo taasina ay dowladu ka leedahay qorsho cad waxa uu ku celceliyay in sharciga loo sinnaado oo uu qaban doono cid walba oo ku kacda musuq maasuq waxa uu sheegay in yowlkiisa uu yahay sidii soomaaliya looga saari lahaa liiska dalalka uu hareeyey musuq waxa uu tilmaamay in waxyaabaha qaar ay yihiin kuwa laga sameeyay been abuur laakiin ay muhiim tahay in feejignayn dheeri ah laga yeesho arrintaasi wasiirka maaliyadda ayaana madaxweynaha warbixin ka siiyey howlaha maaliyadeed ee dalka iminka ka socda dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa la kulmay wasiirka cadaalada wasiir dowlaha wasiir ku-xigeenka xeereelaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha asluubta iyo saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda cadaalada waxaana kulankaas si looga hadlay wax kaqabashada howlaha cadaalada waddanka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sheegay in la dhisayo golaha adeega garsoorka si go-aano sharci ah looga qaato cid walba ku xadgudbaysa sharciga sidoo kalena dib uegis ballaaran lagu sameynayo nidaamka maxkamadaha waddanka taas oo keeni karta in muwaadin walba uu helo cadaalad waxa uuna ka codsaday shacbiga in ay gacan ka geystaan oo ay taageeraan dhismaha hay-adaha garsoorka faymuuse maxamednt v muqdisho